waxaan ka hadlaynaa qodobkeenii afraad ee ahaa qofka inuu hankiisa ama hamigiisa raadiyo qofka inuu dreamkiisa ama noloshiisa waxa ugu weyn ee uu ku haminayo uu raadkeeda raadiyo waxaan ka bilaabaynaa su'aalo waxaan ku xijinaynaa cashirka waxaan ku xijinaynaa action point markii aan dhamayno inta nala dhamaysatana haddii rabbi raalli ka dhigo waxaan u samayn doonaa seminar oo free ah haddii rabbi raalli ka dhigo oo meel kastoo joogto haddii rabbi raalli ka dhigo aan kuu soo diri doono link but let me give you the questionka number 4 haddii aad saddexdii hore soo dhageysatay questionka saddexaad waxay tahay ay qusaysaa passion xamaasadda aad u qabto ama hanka aad u qabto inaad goolkaaga ama hankaaga gaarto bay su-aashaan u qusaysaa tan ugu horreysa waxay leedahay dreamkaaga ama xamaasaddaadu ma tahay mid qalbigaaga buuxinaysa mid dreamkan ma yahay ku filfilgaraynaya ama qalbigaaga buuxinaya ma yahay number 2 ma yahay not only inuu qalbigaaga buuxinaye mid hurdada kaa kicinaya oo aad mar walba ku haminayso oo kugu dhalinaya inaad xamaasad iyo kalkacayl aad u hayso uu jiro number 3 su-aasha saddexaad waxay leedahay ma yahay mid kula soo socday oo kula noolaa sanadyadii lasoo dhaafay ma aha mid hal mara hug kugu soo yiri maybe kan halka mara jug kugu soo yiri waa xiiso laakiin midkii ku soo hayay ama xamaasadii ku soo haysay waxaa xaqiiqa inay tahay wax kugu jira haddaba saddexdaas su'aalood isweydii oo ah numberka afraad oo ah the xamaasad question the passion question number 1 ma yahay mid xamaasadaasu qalbigaaga ama qulubtaada qabanaysa mid hurdada ku diidaysa ama aad markaad seexato ku hor imaanayso oo aad xasuusanayso mid kula noolaa ama aad la noolayd sanadyadii lasoo dhaafay oo aad mar walba ku haminaysay oo aad niyadaada ku jiray hadday haa tahay waxaan rajaynayaa inaad ii raacdo casharka dheer aan ku sharaxi doono ee tusaalooyinka iyo taariikhda leh si markaas kadibna aan ku siiyo saddexda arrimood ama dhowrka arrimood aan kugula talinayo tilaabo ahaan aad u qaado marka ugu dambayso cashirku dhammaadana aan kulmi doono dadka yarka ah haddii rabbi raalli ka dhigo ee number 1 cashirka ku xiran number 2 dadka kale la sheergareeyey number 3 soo codsaday in lagu daro inay koorsigaas zoomka insha allah tacaala ku dhici doona ka qayb qaataan